dhibaan ibraahim buuba oo sharxaya sidii golaha wakiiladu ay u codeeyeen tiradoodii oo ahayd 93 oo doortay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed khaliin loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada taasoo sidii ay u kala fadhiyeen iyo nin waliba isagoo gacanta taagaya in picture la idinku tusay maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taataba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 93 ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 93 ah waa kuwa halkaa ku qoran magacyadoodiina way idin akhriyeen iyagoo dhammaantood wada saxiixay waxa uu horeeya xildhibaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo aad aad u wada garanaysaan oo ah gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada waxa ku xiga abubakar cabdiraxmaan good waxa ku xiga maxamed cismaan buuqaas saciid cilmi rooble cabdiraxmaan maxamed khaliin loo aniga oo murashixiya maxamed yuusuf waabeeye xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac xildhibaan mahdi xuseen cadare xildhibaan aadan maxamed hori xildhibaan siciid warsame ismaaciil xildhibaan cabdiqaadir jibriil tukaale xildhibaan axmed maxamed nuur xildhibaan marwo baar siciid faarax xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac xoog xildhibaan cali xaaji maxamed muuse xildhibaan cali sheikh ibraahim aaraaye xildhibaan cabdi hiirad warfaa xildhibaan xuseen ismaaciil yuusuf xildhibaan xasan muuse hufane xildhibaan maxamed dhunkaal guutaale xildhibaanka 24-aad waxa weeye saleebaan yuusuf cali koore xildhibaan maxamed saalax cige xildhibaan cabdillaahi axmed yuusuf madar xildhibaan xaamud cismaan cigaal xildhibaan bashiir xuseen tukaale xildhibaan mahdi cabdillaahi maxamuud xildhibaan ibraahim mahdi buuba xildhibaan xuseen maxamed cige xildhibaan axmed faarax xildhibaan maxamed faarax xildhibaan weli axmed xaawo xildhibaan jaamac xasan aadan xildhibaan muuse maxamed ismaaciil hoos ujeed oo ah nambarka 60-aad xildhibaan naasir xaaji cali shire xildhibaan xaashi xuseen cilmi oo ah nambarka 80-aad ka ugu dambeeya oo ah xildhibaan cabdiqaadir askar xasan 93-kii xildhibaan oo saxiixay waa kuwa halkaa ku qoran nin walba magaciiso 3 iyo saxiixiisii hor yaalla waxay la tahay waad qaadateen sawirkoodii waad wada qaadateen taasi waxa weeye xildhibaanadii 93-ka ahaa ee shalay sawir ahaan aad ku arkayseen maantana inaad ku daawataan saxiix ahaan maxkamadda distooriga ah markaanu geynay waa naga gudoomeen waa naga qabteen waxaanu taana ka hordhici mayne aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go-aankeeda distuuriga ah soo saarto shalay gacan ka hadal baa laygu yidhi maan joogin wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada aada iyo aad baan uga xumahay xildhibaanada la leeyahay way isfara saareen waa kulmiye 3 xildhibaan anigoo waliba aada u qiimeynaya odayga waayeelka ee xildhibaan nacna oo muxtarima haddayba gacan gaadhay oo aan aada uga xumahay waxa weeye 3 xildhibaanba baashe koore iyo nacna waxa weeye kulmiye haba yaraatee wax wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama khuseeyaba maba aha hawshuna hawl wadani u tiilayba ma ahayn aada iyo aada waxaan uga xumahay nin xildhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xidho oo xabsi la geeyo taana aad baan uga xumo waxaan u arkaa in loo gifay waxaan hadalkayga kusoo koobaya run ahaantii aniga kursi jacayl ima hayo laakiinse waxaan qool ugu jiraa waxa weeye inaan sugo cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay gudoomiyaha loo doortay golaha wakiilada oo maanta
نن آن لود دارنی خصب کرسی این تو خفر استی اسکر نیست خیره و حمان تو چی بوله یه گله وکیل ده تا خور مرتو حرا عیدن وی عیدن گودیه سه کوچره یه عیدن دبدیه سه چو این تاثیران حکومت دو اما رو حکومت سازی سی نن که حق در هذا کرسی کفر استی اینه کو ایلاعیسو او عیدن کو تاجر تو آنیگو عیدن عیدن ما ایلا سخن من دیتی حلبان ندارم حیصا اسکونا کارسون آیان آهای حلبان کی لودورتی اینو هجامی گلها و کیلدا جمهوریت سوئد